برسابك قبل كسنة أحمد عبد فري سراكيش عيدا كملتريقة بوليسكا يطل ياشا عيدا مدى كالدوان يقارن كيووليبا غار كمي دا مضح دقميدك قبل كسنة قولان بلاران ما انتكوية شي حفيسك برسابك يدك مدى عيري قابو ايا واحي باغنا بدايتك صوصارين شقاقادي يوم الدهر يدي دوانك دعاي دالك غارة هانا مقالا مضح دا قبل كسنة عيري قابو وحي نبل شادا قبل كاسيو قباقين إنا إلا شادان نبدقلي يدا سومالي لانكو عانا ما شي يقو كادل يا رماس يا رما كلا ana waxa yiraahdeen asfijira waxaan u leeyahay oo baaq aan u qabannay wixii nabadgelyada xumeynaya hal laga fogaado shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayna dalku waa nabadgelyo nabadgelyada hal adkayo ninki helana loo hareeyo wariina waxba lama soo sheegin Soomaaliland waxaan u sheegayna meel kastaba gaar ahaan gobolka Saraag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay aanay dad walaala oo isku haruuba oo isku xara aynu nahay oo aynu soo arbaray dhibaatooyin badan waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalino cidii ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta doorashaduna haddayna kuma cusba doorashooyin badan baynu soo galay sidii la isugu hanayn jiray la isugu tanaasili jiray unbaa la isugu tanaasilayaa iyay wax dambe dhicin waxaan leenahay arintaa marka la sheegana waxa weey mid uun baahilaya waa midna waa guuldareysanaya midna waa guuleysanaya kii uun guuleysta uun baa madaxweynayno ah kale waxaan leeyahay talooyinka barnaamijka xisbiyo inoo joogay yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyo yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin taladu waa xisbiye ahayd tartan xisbiya dhacay kii ilaahay ugu talay galay baa ku guuleysanaya nabadda aynu ilaalino nabadda aynu ilaalino waxaanu leenahay war nabadgelyada gobolka hal la ilaaliyo yaan dadka la dhibin si sharaf leh oo qiimo leh loo ninkii wax tabanaya ha ka hadlo Sanaag waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya taayirkiina waa ololaya caqliga fiyoobi ha shaqeeyo wixii waxaa sameeyay caqli fiyoobi ma shaqeyn dadweynaha shacabka dumarka ilaalinaya waxa ilaalinaya dhalinyarada ilaalinaysa waayeelka ilaalinaya waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay xukuumadaysa horey soo bedelo imkana isbedelaya baa jira loo biqin maayo waxaanu leenahay hanti badan baa naga gashay inagaga baxday ololihii doorashooyinka inaynu nafar raacina waa arrin qalada weeye waxaa haddan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo oo qasdanba yimaado ciidamaduna heegan bay ugu jiraan sidiisi ka adag oo maxaan ku idhaahdaa ka hortag leh oo la falgal leh ayay diyaar uga yihiin ugu yihiin inay uga jawaabaan dhibaatadii ka dhacday habeen hore ee magaalada Ceyr Gaabo waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u ballaaran sida la wada ogsoon yahay halka karinta ama daala area nabad waxa ka dhacay baaqa markii raggii baaqa jeedi ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay isla iyo markiiba ayay ka abuurantay waxaan leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayay ee maxaan ku dhahdaa waxaan leeyahay cid waliba cid ay dooranaysay ee ku yuugaysay nabadgelyo iyo walaaltinimo ugu wada jiray umadan ah in nabadgelyada la xumeeyo arrinta halkaa ka dhacday in nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadlayaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka baantoobeen arrinta عبد الرحمن احمد السرستار تي في مقاله عير قابو.